madaxweynaha dowladda federaalka soomaaliya maxamed cabdilaahi maxamed farmaajo ayaa si adag uga hadlay shirkadaha shisheeye ee danaha gaarka ah kale dalkeena soomaaliya. warkan waxaa inoo faahfaahinaya sharma arke xuseen maxamed. maxamed cabdulaahi maxamed farmaajo madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya oo khudbad taariikhi ah ka jeediyey kalfadhiga saddexaad golaha shacabka oo maanta muqdisho ka furmay ayaa digniin kulan u jeediyey shirkadaha shisheeye ee doonaya in ay maalgashi ku sameeyaan gudaha dalka soomaaliya iyadoo aan fasax laga haysan dowladda dhexe. waxaan uga digayaa waddamada iyo shirkadaha shisheeye inaysan ku xadgudbi karin qaranimada iyo midnimada soomaaliyeed. dadka soomaaliyeed duruuf kasta ay ku jiraan, dhib walba ay ku jiraan, waa dad adadag. dadka soomaaliyeed waa dad damiir leh, dad raqiisa ma aha, dad qiima ku fadhiya ma aha. dadka soomaaliyeed waa dad qiimeeya dalkooda qiimeeya oo wadaniyiina. dadka soomaaliyeed waxa weeye waa dad u taagan inay difaacaan dalkooda oonan aysan ogolaanayn marnaba aysan ogolaanayn mar walba marnaba aysan ogolaanayn hal taako dhulkooda ka mid ah in si xun ku baxo. madaxweyne farmaajo waxa uu sidoo kale soo hadal qaaday guulihii heshiiska ahlusunna iyo maamulka galmudug ay ka gaartay dowladda uu hogaamiyo madaxweyne farmaajo. waxaan shaqo fiican ka qabannay oo aan ku guulaysannay inaan dib u heshiisiin dhab ah u samayno magaalooyinka galkacyo, cadaado, dhuusamareeb, xeraale iyo caabudwa. waxaa hadda socda oo dhammaaday oo dhammaad noqday oo dhammaaday ee dib u heshiisiin laga waday magaalooyinka Gurceel iyo Balanballe. hadalkan madaxweyne farmaajo ayaa waxa uu ku soo beegmayaa xilli ay shirkadda DP World heshiis la gashay Somaliland iyo Puntland. sharmaka xuseen, warbaahinta SBC magaalada Muqdisho.